xagaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. محمد عبد حرقية يحبنا كسعودي قبطة عافمات كعيدن كقرن كسومال لان تقاسمها عسبتال كحرقيسة يا عاسمات سومال لان كسودوها وصارد عافمات كقوبل كسرار دكتر عالي نور حاج عبدي تقاسمها عسبتال كدقمدوك يسودو كالسلاكيل كترسان عيدن كقرن يسودو كالعيدن كبوليس يا قوبل كسرار يا وحي كرمير كسومارين قوبها عافمات يا قوبل كسرار قارهان عسبتال كقود يا دقمدوك يا قوبل كسرار taliska aga bareegu weyn oo ku yaala degmada oog halkaas oo ay ka socdaan dhismayaal caafimaad oo loo dhisayo taliska ugu weyn gobolada bariga Soomaaliland waxaana ay kormeer ku sameeyeen cusbitaalka guud ee degmada oog markay soo dhameeyeen kormeerkaasi masuuliyiintu waxay dhagax dhigeen dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo cusbitaalka degmada oog ee gobolka Sarar waxaana ugu horeeyay intii halkaasi ka hadlay maayirka degmada oog isuduuha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sarar masuuliyiin ku hadlay shirkadda dhiseysa dhismayaasha cusub ee laga hirgelinayo taliska aga bari agaasimaha cusbitaalka Hargeysa taliya ciidamada qaranka ee sidoo kale booliska iyo sidoo kale militariga agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Hargeye waxaana ka mid ah hadalloodii agaasimaha cusbitaalka oo dhamaantii waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan halkan agaasimaad ugu soo booqato waayo waxqabadyada iyo hawlaha ka socda iyo awr raba noogu ma jirtay inaad nala dareento oo awr raba deewa nala dareemi jirtay adigaana gacanta ku hayay laakiin inaad mar walba halkii xaalku marayo aad nala socoto aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa runtii halkan maanta waxaan u taaganahay qaybaha dhismayaasha aynu soo kordhinayno ee lagu soo kordhiyay taliska iyo cusbitaalka oog runtii halkan waxaa lagu soo kordhiyay dhisme aanu mustaqbalka laga yaabo in culaysyadii badnaa ayna haysteen naga kala yareyn doono oo ah waarkan labadan waad iyo farmasigan iyo qolka meydka intaa in leegna waxaanu ka dhignay kasoo dhagax dhignay saaka cusbitaalkii oog marka runtii qaranku haruu soconayaa aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa agaasimo iyo waftigaaguba shaqaalahayga caafimaadkana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh taliya aaga iyo qoladeedii hore halkan joogtay taaska aan kala lahaana dawa wada joognay laakiin waxaanu soo dhaweynaa waftida uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo taliyaha wacyigelinta ee ciidanka qaranka hoggaanka wacyigelinta maxamed cumar oo ah ciidankii qaranka u horreeyay ee halkan aasaasay aan ku xusuusto sidaa arkayseen waxaa lasoo dhagax dhigay qayb ballaaran oo ka mid a dhakhtarkii magaalada halkanna waxaa ka socota dhismaha aan dhihiina ku aragtaan oo dhismo ballaarana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waxaa noo farxad ah in maanta dhinac walba dhakhtar naga xigo wixii ka dhimanna naloo soo dhammaystiri doono ballanqaad kaa maanta aanayna naloo sameeyey salaanka bacdi anagoo ku hadlaya afka shirkada gooraan construction company oo hawshan aad soo kormeerteen gacanta ku haya waxaan doonayaa inaan warbixin yar ka siiyo halkan waxaa ka soconaya cusbitaalkii ciidanka qaranka laba waad farmasigii laabkii iyo qolkii meydka haddeera waxaanu soo dhagax dhignay ballaarinta cusbitaalka oog shirkad ahaan waxaan u diyaarsannahay oo aan doonaynaa inaanu qabanno sida ay indhihiinaba ku arkaysaan shaqo tayo leh oo la xajaca ku jirto oo degdegsiiyaa dhismaha guud wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland oo kormeer shaqo kusoo taagaaday gobolka Saraar agaasima adiga iyo tiimkaaga iyo waftidaadooda waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan kale oo salaamayaa saraakiisha ciidamada qaranka halkan nala jooga iyo kuwa kale joogaba waxaan salaamayaa dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalada caynaba oog iyo gooja cade iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar oo agaasimo guud aan u oran karno tiimkii ugu fiicnaa ayaa soo xusheen ee howlgalkan ka qayb qaadan lahaa oo hogoomiye hogaamiye u yahay isduwa caafimaadka gobolka Saraar iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa iyo hogaanadada anigu waxaan ka hadlayaa anigu waxaan mar dar hayaa agaasimo isbitaalka ciidanka qaranka ee Hargeysa halkana waxay noo tahay isbitaalkii primary-ga ahaa ama side-kii koobaad ee isbitaal laga dhiso markii hore waxaan noo yaalay hela center ama hela sports yar baa yaalay
لكن ما كان واحد لغو سوكر دي لغو وارد يفرمسي يلاب يقول كي ميتك سيوان اكسان الله ودسي مع البلادي سي مركا واح بضان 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 بيوقع بني ساعيدا كخرانكا يداوع با مركا واحنا دقوم هالعلن يا ادي أنت كقيسنتي ويقول رسول سارة عارف ما تخيب ذا تويدو وحنا نتعالى إن لطيف فيه وحكرا هذا وما هند غير نمان شغالها عارف ما تك أو سارة ده وإما كان له شوقة وملك السنة شوقة مرور بنا الله الشقية إما كان حكوا صارك تن سبتال كدك مده إلى لباتن قاري وهم بلاصة أو شيء تيا أو هي جن إن أي دواء أما وحدة أي ودك صدان جواب دك دك أما تقول ما دك دك أوك وحيلتها يوم مرت إلا قبل كان من سراربا إن أتقول جدا هيجن وأنا رجنا وترون تي ديارو تهين إن مرت إن إن حولها دعوة يروحي خسيردن أدمير لكتن نسمع عن مانتا إن أرجنا بلارين تا نيلها لديك لها دعوة يو عفتمات كبر لودي يارينا يو إذا نحن تي وحبين وقت لابوين وحرجينا إن أنا جنا إن وسارة هان يو وسبتار جودة هان وحلا بحي تاكلين هي مركا إن أنا كره أنا مركز ساعة إن نقرب ساعة إن هي الحمد لله رب العالمين مضحدة إذا مذا قرن كيك دوين هل كن شوفته قبيا هامبا يسدوها قبل كأسرار أقسم يا شو وسبتار لذا كلا دوين أقسم وسبتار كارجيسا أقسم وسبتار كوك يدمان شقالها وزارة هرمرين تعافيماتك ايه كهول غلا قبل كان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حقيقة ما انتوا مالين وين وفرحادوه وزارة هرمرين تعافيماتك ايه قرن كسومالي لاندبا وحي انو هل كنو جوغناين انو عسبتال عسوب ودسمه سيادر كيسان وكسو عدو دماد بكو دوي قيبته اما حرده een ama saldhiga een oo ciidanka qaranka isbitaalkaas oo runtii noqon doono isbitaal militarigu leeyahay wasaaradda caafimaadkuna ay kala shaqeyn doonto wixii farsama iyo technicala waxa kale oo iyadana aynu soo dhagax dhignay ballaarinta isbitaalka degmada oog oo horo u dhisnaa horana u shaqeynayay in isagana la ballaariyo oo si weyn loo ballaariyo ee hawsha ee aad arkaysaan ee labada isbitaal mar qura la wada sameynaya ahmiyadda ay leedahay waa la wada dareemi karayaa maanta aynu degmadii oog ee isbitaalkana uu dhamaad ku dhow yahay ka kalena aynu soo dhagax dhignay kana sidoo socda aynu soo kormeernay waxayna tusinaysaa ahmiyadda ay degmada iyo mandaqadaba ay u leedahay degmadan oog waxayna tusinaysaa muhiimadda ay wasaaradda caafimaadku siinayso sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo tamarta ay wasaaradda horumarinta caafimaadku kaga hawlgasho guud ahaan gobolkan gaar ahaan degmadan oog oo runtii meel muhiim ah waa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay wasaaraddu ay la diyaar tahay inay ballaariso cusbitaalka oog oo ay ka dhigto cusbitaal qaban kara waxa uu cusbitaal qabtaba mustaqbalka taasaanu higsanaynaa waxaanu higsanaynaa inuu cusbitaalkaasi uu noqdo cusbitaal specialty kala duwanaa ku shaqeeya waa sababta aynu maanta u ballaarinayno inaynu qayb kale ugu dareyno wixii ka dhimanno waynu ku dareynaa dhakhaatiir baa ka shaqeysa runtii iyo neeras iyo shaqaale caafimaad oo aan oran karo waa naftood hurayaal muddo dheer halkan joogay kuwa reer ooga iyo kuwa kale oo qaranku u soo dirayba way joogaan wasaaraddu oo dhan baa joogta waa sababta had iyo jeer aanu anaguna cagta ugu soo badino ee aanu kormeerka ugu nimaadneen mar walba uga warhayno waxaan ammaanayaa oon halkan ka ammaanayaa agaasimaha iyo tiimka la shaqeeya oo ay ka mid yihiin tiimka halkaas soo taagani hawshii ay runtii ka qabteen muddadii ay shaqeynayeen oo ah mid ay ku leeyihiin bilad iyo qarankana baa dhaaba ay ka galeen waana nu ognahay waxaan inoogu qoran yihiin meel gaar ah ayuu noogu qoran yihiin tiimka ka shaqeeya hawsha gurmadka degdeg ah halkan jooga waxa kale oo iyaduna lama huraana oo aan la ilaabi karin darawallada iyaguna ambulansiyada wada oo halka shan bilood iyo in ka badan fadhiya oo habeen iyo maalin bay iyaguna heegan waa sidii ay shaqada qaranka ay u buuxin lahaayeen xaalada adag iyo duruufo adagna ku shaqeeya
oo mar walba heegan waa inay shaqadooda qabsadaan. Abdirahmaan Mushaale, wararka telefishinka codka bariga Afrika, degmada Og ee gobolka Sarar. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121